ku jira ayaan la hadlayaa. Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam. Su'aalihii hore arkay dhakhtaradii inaan weydiiyo, ma weydiin karaa mise? Walaal waa weydiin kartaa, doctor sida way ku maqlaysaa. Soo daa su'aashaada walaal. Okay, waxaan rabaa dhakhtaradii inaan weydiiyo dhiig la'aan zaa'id haduu qofku u ahaayo, xal kale ma loo heli karaa in oo wax kale lagu soo postigarey karo? Wuxuu ku xiran tahay for example had soco wado hadda labada sano ugu dambeysa waxaa dhacday laba cunugaas ku dhalay sax kay koowaadna dhiig la'aan badanaa isku arkay sax marka kan labaad aan dhalane markasta aan dhalane dhiig la'aanaa dareemaa waa zaa'id marka maxaa kay karo in labada marba markaa dhalay kadib oo dhiig la'aan zaa'id isku arkay yani nafaqad yani waa wareeraya marka taleefan lambarkeeda haddaa heli lahayn si gaara ugula hadlilahayn way fiicnaan lahayd doctoraysada barnaamijku markaan ka baxno dib in lagala soo xiriir anaga kugu xiri doona haddana su-aashaada waa maaragtay kuwa hor dhigaya doctoraysada laakiin waxaa suurto kale in doctoraysada u baahan tahay inay su-aalo ku weydiiso qadka waa ku jiri kartaa soo ma haa waan ku jiri karaa okay doctoraysa waxay leedahay gabadhaasi labadii sano u dambeysay ilmo taanaa mar dhalay marka sii horreysay labadii jeerba kadib waxaan dareemay maya horta labada cunug aad dhashay isku nuug may ahaayeen mise waqtiya u dhexeeyey ku xeli walaal maxaa dhahday halo halo haa walaal hadda aan ku maqalnaa maxaa tiri ku xeli jawaabta may ma u maqlin ba maxaa la weydiiyey labada cunug aad dhashay isku nuug may ahaayeen haa markaa dhalaysane maxaa la ishee dhiigyari maa ku haysay mise adoo oo dhiiggaada caadiyaha dhashay mise labadoodaba dhiigyariyaa ku haysay yana dhiiggayga caadi u ahaay maya marka marka aan dhalaa caadi u ahaay waxba maysan ahayn dhakhtariyeysan yaan dhiig la'aan ku haysay lama dhihin soo marka intaada uurka qaadin ka hor xataa dhiiggaaga caadi ma ahaay toban ilaa sagaal u ahaan jiray toban iyo sagaal weli waa yar yahay maaho toban iyo laba iyo ka badanaa laga rabaa dhiigaad inuu noqdo soo waxaa kuu sababi kara waxaa waa ciyaalkaagu isku nuug ahay iyo maxaa lahaa ebelbo dhiigyari ku haysay oo haddana hadda ura sii qaaday daata kuu sababi karto inay dhiigaada sii yaraado okay hadda yani halo hadda maadaama soomaali oo la joogo waxaa rabi laheen cuntooyin qaarna dadka isku abood ma ahan marka fruits waxaas badanna meelaha kale laga helayo soomaaliya yar qaali marka waxaa ka codsan laheen wax wadankeen laga helayo oo dhiiggeena kor u qaadayna caawinaya inaynu uga caawiso noo sheegto si gaara hadda rabtin aan kugu xirnana barnaamijna ka baxna kadib inala soo xiriir inshaallahhorta su-aashaas aa ka jawaabi lahay waxaa ka mid cuntooyinka oo laga helo limbambeelmad waa ka heli kartiin lima orangig waa ka heli kartiin hilibka oo saafiga oo guduudka waa ka heli kartiin caanaha waa ka heli kartiin ukunta waa laga helaa barbaroniga xataa waa laga helaa ansalaatada xataa waa laga helaa even maxaa la bukureed cunooyinka oo dadka soo saaran xataa looska ka mid tahay cambuulada xataa la heli karaa salbukada xataa waa laga heli karaa soo waxaasoo dhanaa ka heli kartaa waa sahra axmed jaamac ha iyo walaal soo dhawow doctoraysa maryam waa ku maqlaysaa doctoraysada waxaa weydiinayaa waxaan dareemaya halka cunto yari alena cunto yari ayaa dareemaysaa haa marka waxyaabaha oo cuntada matad iyo waxyaabna way jiraan doctoraysadana si gooni inaan ula hadlo waan rabi lahaa marka damaas madax xanuun yareer madax wareer saa'idana waan dareemaya maxaa u sabay madax wareerka saaidka uur baad leedahay ya uur miyaad leedahay walaal haa haa ma jeexa welida meeqa bilood waa laba bil cunti lablabo badan iyo matag ma isku aragtay waxba ma cunaa hal xaba ma cuno wa wareera markaa istaaga xoogaa wareera madaxana farabu i xanuuna habeen iyo maalin mana hurdo
maya cuntayarida seti iyo waxaa ku keenayso saddexdeebil ugu horeyso iyo maxaa la labadaas hurdada yarida xataa dhiiggaada in la fiiriya fiican h b gaaga loo maro in la socdo oo cuntayaridaasetina maxaa la mataga badan haddii oo subaxdii inama kugu badan yahay mise galbihii goormay ugu badan aa matagtaa mataga markii wax uun aan arko wax uun waxa suugada wax raashin isu sheegaa markaan arko cuntada badan a kuwaas waxaa ku keena cuntada suugada badan leh soo haddaa isku daydid cuntada oo maxaa lahaa oo saliidda badan lahayn waa ku roon tahay ooso waxaa fiican in dhakhtarka toos ula socotid sida daawooyinka oo matag joojinta lagu siiyo oo lagula socdo h b gaada lala ogaado haloho marowy salaxanuunka maasilaanaad leedahay ya salaxanuunka tiro badanna oo wareerta maxaad leedahay diglaantina ku keena because cuntana ma cuntid mooho xataa hurdayarida xataa waxaa laga yaabaa in oo dhiig la-aanta inaad ku keenayso waa mahadsantaa walaal haddii doctorisada inaan kugu xirno aada u baahan tahana barnaamijka markaan ka baxno dib inagala soo xiriir numberkeedaan kugu xiri doonaa haddii ilaahay qadka telefoon ku jira asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullah walaal soo dhawow qadka ayaa toos ugu jirtaa haddii ay jirta meelaa nagala socoto iska damaysa aynu si saraxala iskugu maqalno doctoriso maryam waa ku maqlaysaa dhiiggelida hooyooyinka uur kale ku dhacaana ka hadlaynaa maxaa su-aal oo qabtaa walaal su-aal waxaan qabaa aniga waxaa horta lay dhahaa maryan waxaan qabaa su-aal oo gabar aan dhalay macnaha oo gabar dhallin yar ah oo ilma dhalaysa gabadhaasa waxaa laga celi waayo caradii caraday cunaysaa wadnaha xanuunaya ma istaagi karto wax ma qabsan karto carada qod looga dhiga lala ayaa iyada soomaaliya jirta aniga soomaaliya ma joogo marka maadaama meesha dhakaatiir aan ka arko saasan idin soo wacay marka xaal lagu samayn karaa arrinta noocaas ah waa mahadsantaa maamo doctora sidaan hor dhigaynaa su-aashaada waan fahanay qadka telefoonka ku jir si aada u maqashid markay jawaabto insha allah carada qofta markay cunayso iyo dhuxusha iyo waxaa keeni kara waxaa waaye ayonka jirkeeda ku yar dhiig la-aana hayso soo marka maxaa lahaa cuntada ee ka heli ma cunayso soo caradii markaasit waxay ka raadsanaysaa ayonka jirkeeda u baahan yahay carada cunayso iyo maxaa lahaa dhuxusha iyo jeestada iyo waxaasaa keena ayonka jirkeeda u kareem gareyno maxaa faa'iidaha ku jira carada iyo waxa faa'iido ku jiro malaha dhibaatada u keena maahine bedelkeedi meel oo ka heli karta ma jirtaa marka khudaartii waxa inay badsato aan dhakhtar u tagto at least maxaa la supplements la sii lahaa cuntada cunaysa loo sheegi lahaa h b-geeda loo maroya la fiirin lahaa ayonkeeda loola socon lahay marka cuntaanka saasaa keenayso dhiiggeri haysa awgeed oo kale faysamay carada inay cunto dhiiggerida xataa weli nooca waxaa waa ion deficiency ayonka ku yar soo ayonkay ka raadsanaysaa wax dhuxushaan iyo caradaan ku jirin ha just craving waay soo ayada u keenaysa marka dhiiggerida oo ayonka ku yar waxaan filayaa maamo inaad maryam doctorisada su-aasha jawaabteeda aad maqasho ha waa maqla waa mahadsantihiin waa mahadsantaa maamo aad mahadsantaa marka ilmagii maxaa effecti oo u geysanaysaa hooyada hadii dhiig ku yaraada wax dhibaataa ma u geysanaysaa saamayn intee la-eg cunugii u geysanaysaa cunuga horta maxaa la sheek inuu ku dhashaa laga yaabaa isagoo miisaankiisa yar yahay waqtigiisa isoo dhammaanin inuu dhasho cunugii maxaa la sheek dhibaato badan xataa marka u dhashay kadib maaragte in uu noqdo cunug oo dhiig la-aan hayso xataa waxaa kale oo cunugaasi dhibaatada u keensanaysa waxaa waaye sida oo loo rabay inuu u weynaado oo development u sameeyo ha u koro saas ma u sameyna waxaan maqalnaa ilmaha markii sagaal bilood hadday ku dhashaan waa caadi haddii waqtigiisa uusoo dhammaan waa noolaanayaa toddobadana sidoo kale laakiin toddoba hadday soo dhaafaan sagaalna isa gaarin ma noolaadaan baan maqalnaa maxaa intaas ka jira usually that's a myth dadka soomaaliya aaminsan yihiin dadka aaminsan yihin but wax weyno saas u dhexeyso malaan aan sagaalka haddee dhammaystaan cunug in lagu dhalaa fiican because dadka qaarkood waxaa arka u dhahayaan waxaa sugeyna ilaa efol naga qabato iko sagaalka u dhammaado haddan tobanku usii socdaan maxaa la samayn lahaa haddii aana sugeyn foosh maya actually sagaalka hadday u dhammaato ibida waa waqtigiis wuu dhammaanaa maho bii wuu yaraanaa cunug oxygenka helaa wax dhan wuu yaraanaa soo marka waxaa fiican istaal tagto hadday waqtiga dhammaysatay oo weli fool qabanin in fool laga keeno qasab qasab lama sugi karo adiga afartan isbuuca dadka la siiyaa mogtahay sagaalka bilood afartan isbuuc laba isbuucna kasoo hormari karaan laba isbuucna kadib mari karaan laakiin afartii laba hadday dhaafaan bis waay
أو نفول قوانين إن نفولي قصب ديك البيئة دماني ها بيئة دمانا عندنا هالي سوكلا Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكاني Premier Punk فإذوين كPremier Wallet وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديغو جوغا غوبتا داد كان أكاونكا كولا هين بانجيغا Premier واي اسكي ديوان جلين كران Premier Wallet دوكامدا إياقان عسيادا كلا دوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا أياد كوب بحين كرتا لعق أياد ودري كرتا قفكالي لغوغو ناسو ودري كرا سيفودود أكاونكاغا إيو مستر كاركاغا Premier Punk أياد كو حيرا كرتا كان مامولان كرتا لعق أياد كدل بان كرتا أصحابتا دا أما واد أغولان كرتا لعق لغا سو دل بضي لغدقاق لعقاها غانا واد كلاسو عون كرتا غانا عسيادو وحا أي ليهين أب أغارا أو أي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا مع ميشو دا انتاي إنكا بدان با كهل أبكا Premier Wallet أو كلاسو دك حدا بلاي ستوركا أما أب ستوركا Premier Wallet